halkani waa ARDAA TV kala soo warar iyo barnaamij aad u xiiso badan samaraanta si la ku ajab gelin sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leena YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin arigu suu socda ayaan arigu soo cilaa rado arigu ma garanaysay geed hurdaad hadii weel gaabi ha arigu soo cilaa xagaa u celiya waxa uu dhacsanaa arigu xagaa u celi waxaan kuu sheegayaa xoolahan inaad dayac ka rawdaa baan doonaya oo maxaa waxaa ka dayacan dugaagay dayacu yihiin haye way dar xumoodeen salaam aleykum alaykum salaam war arwaadiga walaal soo dhalaalay warbalka waran sharkii xaalada iyo sharkii xaaladu way qurux badan yihiin wada arataa haye xoolihu uun baa la qabsaday dal santaa la qabsaday oo guraankaas ay daaqayaan xaalufkaas oo haye meel kale ba aadi maayaan haye sagaal meelood oo naqla baan sirur haye xooluhu ma dhaqaaqayaan waxay doonayaan halkaa soo waxaad garatay maaha haye dawacaba hal la yidhaahdo reer kaalmo muuse nagu soo dhibeeyeen ayaa meel dhaweyto saddex neef malagooda qaaday maadna dhibeysi yaa maadna dhibeysi maxaa dhibeeya wakti dabe anagu maanaan ogeyn iska ilaaliyeyni annaga saddex bay naga dishay magaraasa dhibdhibi unbaa lagu daraaya waa fulinyo xulsaau dacwadan leeyay way soo dhibeysan yahy waxaan idad ka baxdo xoolaa waa dayacdaa walaal ma dayaco ana xaggaa jooga ayaa lay sheegay xoolaha wuu dayacaa waa mudayac waxba uguma jila xoolaha waxbaa kaasi waani waxaan ku yidhi islaantiina waa taa kuu sheegtay oo noo sheegtay dibaddana noogu timi arrinku waxa weeyaan iminka nimid oon kula ogni oon kula ogaan ardambe wuxuu nool waxa weeye wixii meesha iminka yaalla mudayacnimada xoolaha wa ka rawday se kamaad rawin war walaalaadhe waana suwareysan doonaa haye maxaad sidaa horta walaal waadga dibadda ka yimaan uguna waa weyn suwareysan oo fadhi baan isku wareysan oo shandadan kuu baadhibe waxaan ku yidhi matiimad weli wad gudintaasi dib xoolaha jir waxa weeyaan meeshan kanaaca igu cuntay oo waxba igu tkadayniyo waan la fahmi waaye warwaykudkudaakucunaye waxa weeyaan intaana cunima ka tegayaha waxa weeyaan waan tegaya gaas baanu cabnay nagu waxa weyan waan tegaya reerkeedan kaaga tegaya oo kula sii dardaarmaya walaalkay kaa weyn baan waxa weeyaan xoolaha dayaca karo dacwada dhibaysana dhibdhib baa loogu daraa dhib ugu dar ilmo muuse maya dhiig baa naga kala daadanaye maya dhiiga ka inaga daayo dhib baa loogu daraaya dacwada dhib kala siin waaye walaal waa tegay soo maa ku fidigtay ee walaal ha waaye markaad meesha tagto ha reerkii kasta loo dhoofsay laba ilaawo waxbaa loo soo dirdiraaye ha dee sababusha xaggaa ka soo hay anagu halle walaal xagga kuilaawo maaye xoolaa dayaca inoogaro waaye walaalsaasa iskogni waaye iska joogo waaye walaal gaadhigan aad maadaa watay haayo anaa watay waxaan doonaya inaa tagaa dee saasa iskogni hailaaw walaal hailaaw kuilaawo maaye maad sii dhaweynaysa waaye waaye walaale waaye walaale nakan walaal haadhe lacagta walaal iisoo dirdir kuilaawi maayo walaalkuilaawi maayo saas iskogni xool way bixi karaa walaale xool way madhan karaane lacagta walaal hilaawi waaye walaal kaa walaal kaa furayna mari xagga may ka wareegina miyaad kaafaysa walaal ha walaal waxaan doonaya warliyow inaad tago ha walaal oo xaggaasan qabto ha waxa weeyaan dameesha kanaaca igu cunto goon la fahmi waayo ha walaal saas iskogna xoolaa inoo jir walaal waay dayaca xoolaa inooga jir wa ha gobolka ha igala soo hada lamar yeen kaa waaye ha lamar kiya lama soo qaraa kan taabanaya walaal halkaasi taabanaya halkaa ha okayda ha halka okayda waay walaal kaa waaye waa mobil mobil kaa yar kaa waaye waay walaal lamar kaa haddaan kaa waaye jir waxba kuu soo diri maayo waay walaal yaa ma fahan intanaas kaga sii shaashaa walaal somaal gara saasa iskogni ma fahan xoolaa dayaca nooga jir reerka inooro ya walaal waay walaal walaal saasa iskogni kula soo hadlay waa tegaya mkay baxaya haylaa walaal saasa iskogni waay walaal haylaa walaal hadda yaa wey walaalow ana ilaaw walaalow
waa nin oo hayo xoolo haday dad dog yar iska daaqan ma keenaan laakiin rakeenaya jiray
Yeah.